بسم الله الرحمن الرحيم dhageystayaasha qiimaha iyo qayaha mudan oo ku soo dhawaada radio xariira aan caawa idiigu hayno wareysi aanu ka qaadnay aqooyahan maxamed cawaale oo ku sugan hadda dalka mareykanka aqooyahan maxamed cawaale ayaa waxaan weydiinay qaabkii ay wax u dhaceen mashaaqadii ka dhacday dalka jamhuuriyadda jabuuti 22-kii diisembar sida uu arko iyo xukuumadda hadda dalka talada haysa qaabka ay u shaqeyso uu arko maxamed cawaale ku soo dhawow marka koowaad radio xariirad بسم الله الرحمن الرحيم walaal waan dhowahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo reer Djibouti cidda la cidda su'aal ku hadasho horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaat waan dhowahay walaal maxamed waxaad ka mid tahay qurbajoogta reer Djibouti waxaana tahay aqooyahan ahna qoraa journalista waxa dhacday sanadkii naga tegay December ayma hadda dhamaaday 2015-kii bishii December 22-keedii waxaa ka dhacay dalka jamhuuriyadda Djibouti dhibaato yar oo soo wajahday oo lagu eedeynayo inay xukuumadu ay ka dambeysay sidaad u aragtaa waxyaalaha ka dhacay horta sida aan adeecada kale ga December ay igu wareysteen markii uu xasuuqaasi ka dhacay Balbala Bowldhoqo sidii aan hore u iriba horta waxaan doonayaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ay ka tageen Allahu naxariistee marxuunyadaasi xagga gacanta gacan foolxun ay ku dishay aadna waan uga xumahay iyagana waxaan leeyahay Allah yarxama raaximiin marka sidaan u arko horta waxa weeye maadaamaan xaggan aan ka joogo anigu sida ii caadaba kuma degdego waxyaalaha maalinta laakiin arrinkaasi markuu ii soo gaadhay arkay aad baan uga naxay arrimo aan jeclayn dalka Djibouti oo weliba khaasaa dalkeena inuu ka dhaco maahayn maana rabina hase ahaatee kuwa siyaasadu isticmaalayana ima cajabin oo sawiro aada u foolxuno maaragtay dalka Central Africa dadkii muslimka ee lagu laayay sawiradooda isticmaalayana aad ima cajabin horta waxaan doonayaa inaan si yaroo degdega kugu sheego khadarow waxaan ka cabsi qabaa oo u digayaana dadka doonaya inay isticmaalaan arrimaha qabiilka Allah baala khaasi ahaan anigu kula hadlayo alxamdulillah horta qofba ilaahay unbaa u dooray qofba ma doorto cidda uu ilaahay ka dhaliyay anu waxaan ahay cidda maaragtay Ismaaciil Cumar Geele oo la qabiila isku fikrad ma nihin wax cadaawo oo ariga isaga naga dhexaysa ma jirto oo dee xoolaha abahay uu leeyahay iga qaatay ma jirto laakiin maamulka dalka Djibouti sida uu maamulay ima cajabin kumana raacsanina siyaasadiisa waxaa meesha ka dhacayna wax qabiil mamaasan la yidhaahdo ay ku dileen ma jirto waa been cidda doonaysa waxa inay shaqo ka dhigatana waxaan oran lahaa hawl kale raadsada shaqo kale siyaasad kale raadsada dowlad baa dishay dowlad baa laysay dadka dowladduna waxyaalo lagula xaajooday leedahay waxaa lagula xaajoon karaa maxkamada lala mari karaa waxaa lala samayn karaa haddii iyadu dowladda Djibouti ay samayn weydo xeerkii annaga noo ahaa xeer oo madax bannaan guddi madax bannaan oo baadha hadhow toolana marka aanba la oran karo maaragtay haddii ay caddayn soo helaan ciddii rasaasaha ku furtay askartii ku furtay waxay ugu fureen markaana maxkamad lasoo taago waynahayn sheeko yar oo siyaasad lagu xaliyo ma soconayso dadkana shacabka reer Djibouti waxaan uga digayaa walaalahayow iska ilaaliya ilaa muddaba siyaasadani Ismaaciil Cumar Geele wuu watay qabiil qabiilka ah wuxuu doonayay shacabka inuu ku kala jabiyo uu la waayay in iyaguna kuwa mucaaradka isu sheegeen inay sheekada iyaguna siiyaan seef uu dadka ku gowracana maaha arrinka qabiil qabiilku ma wanaagsano waa in maaragtay la iska ilaaliya baan jeclaa hadda dhinaca mucaaradka xukuumaddu waxay ku eedeysay dadka sidaa sheegtayba lagu xasuuqay Bowldhoqo inay ahaayeen dad mucaarada oo banaanbax mataqaana usoo diyaargaroobay
taasi waxay dhalisay fikrado kala duwan oo shacabka reer Jabuuti iyo qoyaaniinta iyo siyaasiyiintuba fikir kala duwan bay qabaan. Adigu fikirkeed qabtaa? Horta aniga faamilkaygaaba ku jiray, horta ma qabo anigu dadkaasi inay mucaaradnimo u soo baxeen, ma qabo. Waa dad maaragtay ay xusayeen, saan ognahayba siyaaradii Yoonis Muuse, waxyaale maaragtay wadda kale waayadii hore wallahi ka dhici jiray weya, laakiin xukuumadda bilowday waa kay xukuumaddu iyaguba maaragtay ay reeraha kala gadisan baabaarta wasiir walba yidhaahdeen reerkaaga soo ururi oo warqada loo dhiibay, waxayba ka cusub maahayn. Dadka reer Jabuutina anu muddo horeba waan uga digay, waa waxaa jirtay orida madaxweynaha dumar ay xaflado u sameynayeen saddex sano ka hor, baan jecelahay, ay odhan jireen haddaan nahay beesha, oo adigii igu wareysay inaad xasuutid mooye, beesha maaragtay Ciise, beesha Sabaroon, beesha Isaaq, ceeb bay ahayd waxaas. Waxyaalihii saddex sano hore la bilaabay wax imika cusub maaha. Xukuumaddu say dadka u kala jajabiyaan. Iminka Facebooka markaan arko ma tag bay qabto waxyaalaha qaarkood, hore baan uga baxaa, waayo dadkii waxaad moodaa dadku inay yihiin heeganayaal amba gulwade ay hor ordayo un iyagiiba meeshii maaragtay rehebel maaragtay bereshidaade mamaasan badabad waxaas waa ceeb weyaan, waa waxyaalaha jaahilku uu ku raaxaysto. Dadka ma taqaanaa siyaasad moodaya sidan inay taa ka hadhaan baan jeclahay. Waxna waxay siyaasaddu dowladda sidaad kaga badinaysid sheekaday wataan lama galo, dhanka kalaa laga maraa. Marka ciduu kolka isticmaalo iyo dadu afka isu gelgeliyi waayaya hadhow. Teeda labaad, Ismaaciil Cumar Geenle marka la leeyahay uu soo noqonayaa, waa loo votaynayaa, waa la codaynayaa, iyo dadku way iska hadlayaan. Qof aan hadhow tootelinaynin maxamed ugu votaynaysid ba? Ismaaciil Cumar Geenle horta ma taliya, hala isweydiiya, u votaysid be? Isagu dalka ma ka taliya, waxba kama taliyo. Isagu marka campaign la wado unbaa la leeyahay maaragtay lagu soo jiitay, hadhow talo dadyo kala yaa talinaya, nin weyn baan haynaan waxyaalaha aan dhexgalgalo ma rabin, laakiin isagumaba talin doono. Marka nin aan talinayn maxaaba maaragtay loogu fotaynaya? Hadda iminka siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa loo arkaa inay gashay weji cusub, inay gashay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geenle uu ka hadlay, isaga laftigiisa ayaa ku carablaaday in mataqaana wadanku qabiil uu isku sii bedelay, sida aad wararkiisa ka dhagaysatay uu ka hadlay qaybaha qabiilka, wuxuuna isagu dusha ka saaray in dabada laga wado dad mataqaana reer Jabuutiya oo dowladaha waaweyn qaarkood ay dabada ka wadaan, maadaama oo dadku ay carabka kusii dhufteen, sida iminka Ismaaciil Cumar Geenle inuu ku kacsan yahay xagga mataqaana dowladda Maraykanka iyo Faransiiska. Waxyaabahaas iminka soo socda maan la odhan karin, xukuumadda hadda waxaa loo arkaa inay leexday. Horta maaragtay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geenle uu madaxweynaha uu ka yahay, wax kastaba way odhan karaan. Sidaan soo sheegay baa horta arrinka iyagaa bilaabay. Way jiraan kuwa iminka iyaguna moodaya siyaasad inay ay wataan, way jireen kuwa qabiil wadi jireena qabiil maaragtay xisbiga maaragtay daaf uu wato, horta xisbi waxay ahaayeen qabiil isticmaali jiray oo labadood horta way is ogaayeen. Aniga kula hadlaya kuwa qabiil igu erigan jiray odhan jiray maaragtay waa rehebel, oo rehebel buu raacsan yahay odhan jiray bay kamid ahaayeen. Runtu runteeday leedahay, ilaahay baa laga cabsadaa, run lagama cabsado. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geenle iyo xisbiga daaf baa watay sheekada. Maatar way soo gabagabowday, xisbiga lagama yeelin oo waakii gidaar laysaga xidhay. Maarta maaragtay Ismaaciil Cumar Geenle dowladdiisina waa in gidaar laysaga xidhaa, inay shacabka reer Jabuuti ay ogaadaan maalintay qabiil galaan dalka Jabuuti babaay uu ku daayay. Marka ciddii diyaar u ah dalka Jabuuti inay burbur ula horseedo, iyagay u taallaa kolka dowladahan maanta ay leeyihiin dowlado kala wato oo dowlado kala imanaya. Dowladahaasi ujeeddada ayagu wataan waa ujeeddo shacabka reer Jabuuti danu ahayn oo danahooga ahayn, maadaama uu shiin keenay dalka. Dowladaha reer galbeedku hooska tuurkoogii bay bilaabeen, iyaguna kuwan way isticmaali doonaan shacabka. Dee waa inaan iska ilaalinaa, mama waxna noo isticmaalo marku iyagu ayna rabaan inay dantooda nagu gaaraan bayna isticmaalaya, si hadhow tuulana dictator kale u dhiibtaan meesha. Isku dan ma nihin inaan iyagana iska ilaalino, waynaana durmaanka tuulo maata Maraykan daayeryanaya dhinacnaayo maaragtay aan meelaha war Maraykan ciduu dan kaleeyaha iska yar.
waxaan doonayaa inaan uga jawaabana ilyaas musadda waale mar buu yidhi maraykanka waan jecellahay, maxay faransiiska waan jecellahay, maxay waan jecellahay da uu sheegay. Horta dee ilyaas musadda waale anu aada baan u aqaanaa, shaksiyaan baan u aqaanaa, nin siyaasad garanaya maaha. Laakiin waxaan doonayaa inaan xasuusiyo isagii inta kale la habaala siyaasadda maraykanku waxay ku dhisan tahay Henry Kissinger ninkii la odhan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee Richard Nixon arrin uu ka tegay baa jira, oo weliba bogaanta xitaa international relation and relation international lagu dhigto oo waxay tiraahdaa America do not have a permanent friend but do have a permanent interest. Waan turjumayaa, Maraykanku ma leh saaxiib joogta ah, waxayse leeyihiin dan joogta ah. Marka waa inaan fahannaa raggani saaxiib ma leh, walaal ma leh, dan joogtay leeyihiin. Danta ay naga leeyihiin bay ku isticmaalayaan beritoole. Marka waa shiinaha soo gala wada bulshada raydka ee reer Jibuuti iyo aqoonyahanada reer Jibuuti ee kuwa siyaasadda indhaindheeya ayaa waxay qabaan fikirkoogu in danta guud ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti ayna ku jirin mucaarad iyo maxaafid, oo ay ku jirto inay bulshadu isdaba qabsadaan, mucaaradkuna uu waxba u wadin dalka, xukuumadduna hadda sidaad u aragtaanba ay dalka ku tumatay. Adiga fikirka noocaasa ay qabaan bulshadu ee lagu baraarujinayo inay bulshadu iyadu israacdo, sidaad u aragtaa? Anuu taa fikraddaasi fikrad labadii kun iyo labiyo tobankii baan tuuray, oo waraysi laygu yeeshay baa jirtay maaragtay shabakad iyo waraysi video baa xitaa imikadan jira oo kulanka dadcom igu waraystay, oon idhi waxaa loo baahan yahay guddida badbaadada qaranka. Guddida badbaadada qaranka waxay ahayd arrinkaad iminka carabka saartay baan ujeedadeedu ahayd. Kuwaana waan la qabaa waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo shacabka, laakiin waxaa ka dhex waaka iminka USNTO xitaa waxay ka dhigantahay waa guddida badbaadada qaranka. Waxaa la boobay ereygii baa la boobay, siyaasiin niman maaragtay kuraasi ku raadsanayaa isticmaalay, waana lagu digneyna war sidaanad waxa wadiin waa qalad, iska daaya qabiilkiinaad wadiin, war iska daaya dad kale kala saarsaaraysiin, war beentalaad wadiin joojiya, waa kuwa maanta gidaar baa lagu xidhay. Nimanka USNTO waxay jecel yihiin inay dowladda war cambaara iyaga xaggaas dhigay shalay toole allah u naxariistay Ismaaciil Geedi Xareed markuu banaanka dhigayuu qoorta uu gowracayay uu iyagaba iibinayay, dee iyagaa u dhiibtay ahayd, iyagaa yidhi orodna soo iibi oodna gowrac. Dee maanta allah yarxama isagiina uu ka tegay, taas waay waxa inaan laga qaato cashar qof shaksiya keligii lama dirto, amba qofka wixiiba ula dhibani amba uu isrogi amba waa la iibin ka la iibsan karaa. Taas waay inay ka faa'iidaystaan maanta qaladkii hore ay sameeyeen, laakiin iyagu in maanta gidaarka lagu xidho iyagaas dhigay inay cidba cadaadeen. Soomaalidu waxay tiraa nin daad qaaday xunba cuskay, iyagaa xaggaas dhigay, maanta dhibaatada shacabka reer Jibuuti igaa geliyay. Ugu dambeyn, maxaad bulshada reer Jibuuti ugu baaqi lahayd? Bulshada reer Jibuuti, bulsho weynta, hadduu Ilaahay uu nafta ii daayo, waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo gebihaantoodo dhanba walaalahayo iska ilaaliya qabiilka la wato, way dowladda Ismaaciil Cumar Geela doorashay inay ku kala jijibiso dadka. Wax noo wanaagsan maaha, dalka uma wanaagsano. Qofkii xanuunsanaya ee qabiil wata iskaga dheeraada, qofkaasi isaga unba dhibaysaa. Walaa qof baaba taqaanaa doona inuu maaragtay qabiilka Ismaaciil Cumar Geela wax wata, qabiilka war waxay wataan baa iska yar. Hadday qabiilka Ismaaciil Cumar Geela ay wax wataan, ay wax maamulayaan Gaarisi iyo Lugahayi iyo maarat ceelgaal iyo yaad arki lahaydeen oo dhukiyo gaajaale saharaad baa lahay, waa kuwa xoolaha lala dulmaraya ee ilaa iyo Hargeysiyo Boorama la geynayo iyo la geynayo gabiile iyo dhuka u dhala la geynayo. Marka waxaas waxba kama jiraan, waa marka la doonayaa kaarka in lala soo baxaya qabiilka oo wasiir walba leeyahay orda reerkiina noo soo gura. Kuwa mucaarad kale hadday qabiilka ay lala yimaadeen waa nagala tagay kadhaar. Waxaan kugu raacsanaa iyagana ku dhiirigelinayaa ereyga aada saartay iminka inay waxanay mucaarad iyo balaayiya laysaga hadho oo bulsho weyntu lasoo celiyo guddida badbaadada qaranka. Guddida badbaadada qaranka waxay dhagayd waxgaradka, aqoonyahanka, culumaha diinka, iyo waxa la wixii odee dhaqameed
in la isku tago oo qof la iska soo dhex doorto dad maaragtay hogaaminaya oonan xisbi danaa amba xisbi qabiil wadanin dad gaara wadanin shacabka lagu dalka lagu badbaadinayo taasu dalku u baahan yahay laakiin xisbiyo la isdaba wareego waqtiga uma kaga dhacaya siyaasaan doonayaa ilaahayna ha u naxariisto dadkii xagga xaq darada lagu dilay cidii dishana in ilaa dhiigga la helay laga hadhma waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaa. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cawaale oo ku sugan dalka Maraykanka oo igu warramayay khadka telefoonka. waxaanu leenahay intaanu ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamida sidaa iyo